والله بلك الصو أو خميس الضبيسة تولد هوسا عاصمة هرجيسيكا فلسو مقالة هرجيسا ياماتا دقموينكا قعمة ديري كودبور يلحي اللباطاكا چون وحيولو لنا فيدقا فليين حبالها بقيع يوقوي عاصمة السومالي لان هرجيسا والله هاني اللوغو قلها سيدي اللونة دي فيلها حبالها بقيع ايا وحا كوي هلين يي دقموينكا سيماير كحييكا عاصمة هرجيسا sidoo kale waxa qayb ka ah oo iyaguna ololahaasi si ballaaran uga qayb qaatay qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee ka hawlgala degmooyinkaasi aan kor ku soo sheegney gudoomiyasha degmooyinka Ibrahim Koodbuur gacma dheere iyo sidoo kale 26ka Juun oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo qaybna laga qaato xabaalaha ay ku aasan yihiin dadkii aynu jeclayn runtii maanta maalin ka weyn ma jirto annagoo saaymiina oo Sooman ayaa ololahaygii aanu ku soo gabagabeynaynaa ama aanba aanu ka hawlgal aan ka wadnaa xabaalaha baqiic dadkii meetid ahay naga hooseeya Allaah raxmaan raxiim ilaah u naxariisto annagana ilaah naga daban naxariisto qof kasta ba halkaas u tagaya maanta waxa weeyaan ajir weyn oo runtii ayaan ilaahay ka rajaynaynaa shaqo fiican oo aan qabanaynaa maadaama dadkii meetid ay naga hooseeyo annagoo saaymiina aan runtii qashinka iyo waxyaabihii bacii iyo caagadihii runtii laga dul tagay ee dadka markaa inta ugu badan iimanaya ee xabaalaha runtii ka soo qayb galaya ay ku tuurayaan ayaan maanta ka ururinaa maanta waxaan ku suganahay xabaalaha baqeec runtii dadweynaha degan caasimadda Hargeysa maanta waxa wada reereen sida uu nadiifin lahaayeen xabaalaha ku yaala magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay degmooyinka Hargeysa oo dhan waxaan saaka shaqo adag ka qaadan ka qabanaynaa xabaalaha baqeec caagadaha iyo wixii qashina waxaan ugu hoggaaminayaa arinta maayir kulgeenka saaka nala jooga maayirkii xogayna laba xabaalado kale kale joogan saaka ololahaasi wuxuu ka bilaabmay magaalada Hargeysa shaqaale weynaha degmada Ibrahim Koodbuur 26 Juun qacma dheere iyo arrimaha bulshada guddiyada nabadgelyada dhammaantood shirkadaha qashinka almisiyo iyo kibis NGO-yada iyo ururada bulshada ee soo xilqaamay dhammaantood way mahadsan yihiin shaqaalaha bisaaka halka laga bilaabay sidoo kale gudoomiyaha degmada Ibrahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Masar Suweer ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay xabaalo ay waxyeel laga soo gaadhay roobabkii ka daaya caasimadda Hargeysa maalmihii ugu dambeeyay isagoona yeeriyay lambarada xabaalahaasi ku xardhan eheelada xabaalahaasina ugu baaqay inay si degdeg ah u soo gaaraan afar xabaalood oo xabaalaha baqiic ka mid ah oo waxyeel ay soo gaadheen roobabkii waxa weeye lambarka koowaad 4,100 lambarka eheladiisii dadkii ehelka u ahaa ha u yimaadaan hana hagaajiyaan lambarka labaad 4,100 isna waa la mid ehelkii iyo qaraabadiisii ha u yimaadaan 3,290 3,402 waa afarta lambar ayaa xabaalaha saaka aan la kulannay warbixintoodan aan soo gudbinna dadweynaha aan u sheegaynaa sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka waramay sida loogu baahan yahay in laga qayb qaato nadiifinta xabaalaha ololahan ujeeddadiisu wuxuu daaran yahay inaynu nadiifinno xabaalaha oo inu ka gurno waxyaabaha ugu badan ee goobahan lagaga tago qofku markuu dhinto wax raaco kaliya amalkiisa wax kasta oo kasta way ka soo hadhaan oo ay ka soo noqdaan binaadinka uu ka noqdaa waxaanu baabuur wadana waa ka noqdaa se maxay kale aynu meesha kaga tagnaa qashin baynu kaga tagnaa marka maanta waxaanu ka nadiifinaynaa qashinka inagu aynu kaga tagnay qof kasta ree Hargeysa iyo qof kasto inaga inaga midi ehelkiisa qof kamid halkan ku aasan qaar kamid ah shirkadaha ka qayb galay iyo bulshada qaybaha kala duwan oo halkaas hadal ga jeediyay ayaa iyaguna ka waramay doorka ay ku lahaayeen nadiifinta xabaalaha baqeec